madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Dani ayaa markii ugu horeysay ka jawaabay cabashadii dhawaan ka soo yeedhay arday uu maamulkaasi u diray magaalada Jigjiga ee ismaamulka Soomaalida dalka Itoobiya. Madaxweyne Dani ayaa meesha ka saaray in ardaydaasi loo diray waxbarasho jaamacadeed, balse waxa uu sheegay in looga faa'iideeyo fursado lagu barayo xirfado kala duwan oo ay ka heleen dowlad deegaanka Soomaalida, sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kale, tirada saxda ah ee ardayda ayuu ku sheegay ilaa 70 arday oo ka baxay deegaanada maamulkaasi. Maalin dhaweyd 70 arday oo xirfado baranaya ayaa dowlad deegaanku nagu caawisay, waxaa lay tusay muuqaal laga soo duubay oo ay diideen mid baa soo noqday. Wuxuu yidhi, anigu tumaal ma noqon karo, ma waxa uu rabaa inuu fadhi ku diri noqdo, annagu waxaanu dhiiri gelinaynaa wax soo saarka iyo farsamada, ayuu yidhi Saciid Cabdullaahi Dani, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland. Ugu dambeynba waxa uu carabka ku dhuftay inay jiraan dad badan oo cadow u ah Puntland, isla markaasina faafinaya weerar liddi ku ah maamulkaasi. Puntland ayaa in muddo ah dhaleecayn kala kulmaysay ardayda ku sugan deegaanada oo ilaa iyo hadda aan helin shahaadada dugsiga sare dowladda federaalka Soomaaliya. Cabdirashiid Maxamuud Maxamed Cabdirashiid, Hudhud, wararka telefishinka Star.